xogado wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogada dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Xogteennan waxaan ku soo gudbin doonaa warbixinada ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday munaasabadda ee xuska 26-ka Juun Kenya iyo Ethiopia oo ku dagaalamaya suuqgeynta qaadkooda ee loo dhoofiyo Soomaaliya. Golihii ugu dambeeyay ee siyaasadeed ee wadahadalada Sacuudiga iyo Iiraan ay dib ugu soo celinayaan xidhiidhkooda oo maraya meel xasaasi ah, iyo Ilhaan Cumar oo isku dayaysa inay iska tirto ceebaha ka soo gaadhay tallaabooyinkii ay qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay ee muranka ka dhaliyay dunida Islaamka ah, iyo tallaabada cusub ee ku kasbatay taageerayaal badan oo Islaam ah iyo xogo kale ayaan idin soo gudbin doonaa. Wararka kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhawaan laga helay xanuunka COVID-19, waxaana uu ka baaqday munaasabadda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Aadan Madobe oo ka wakiil ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabaddani isagoo ku hadlay magaciisa iyo kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hambalyadooda u diray dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madobe wuxuu sheegay, anigoo magacayga iyo magaca madaxweynaha ku hadlaya iyo magaca baarlamaanka, waxaan hambalyo aan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababaha madaxweynaha Soomaaliya uga baaqday munaasabadda 26-ka Juun, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu xeeriyey bulshada uu ka mas-uulka yahay inuu u tiro, maadaama si fudud lagu kala qaadi karo xanuunkani COVID-19. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa sidoo kale wuxuu shacabka ka codsaday in loo duceeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in durfaa jira uu xafladdan uga qaybgeli waayey. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madobe ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wanaagsan tahay, waxaana shacabka ugu baaqay inay istaajiyaan. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waxaa laga yaabaa marka munaasabaddan uu ka maqnaado in dadka ay u arkaan in madaxweynaha uu tabcaan yahay, laakiin isagoo u turaya bulshada Soomaaliyeed ee mas-uulka uu ka yahay maadaama cudurkani si weyn uu faafo, wuxuu go'aansaday in madaxweynaha munaasabadani uu wakiisho, ayuu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga helay xanuunka COVID-19 kadib socdaalka uu ku tagay Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Kenya iyo Ethiopia ayaa ku dagaalamaya suuqgeynta ganacsigooda ee qaadka, iyadoo Kenya ay isku dayeyso inay la wareegto dhammaan suuqa ee qaadka ee dalka Ethiopia, xil ay wadda Kenya dadaalkii ugu dambeeyay ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay ku fasaxdo qaadka ka yimaada Kenya. Kenya ayaa sidoo kale waxay isku dayeysaa in qaadka Ethiopia ee loo dhoofiyo Somaliland ay la wareegto. Ganacsatada qaadka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay joojin doonaan qaadka ay ka keenaan Ethiopia kadib markii ay sheegeen in dowladdaas ay ku soo rogtay caqabado horle. Afhayaga ganacsatada qaadka ee Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in go'aankani uu dhaqangeli doono bisha soo socota, isagoo arrintaasi uu sababeeyey kadib markii cashuur badan Ethiopia ay saartay qaadka. Sidoo kale wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya qaadka laga keeni doono Kenya iyo Yemen, islamarkaasina ay kasoo dejin doonaan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Afhayaga ganacsatada ee qaadka ee Soomaaliland ayaa sidoo kale sheegay in go'aankani ay ka wada hadlayaan maamulka Soomaaliland, sida darteed cid kasta oo isku dayda inay jabiso oo qaadka ka keenta Ethiopia aysan gudaha usoo geli doonin Soomaaliland. Go'aankani ayaa fursad weyn oo dhaqaale wuxuu u yahay ganacsatada qaadka ee Kenya kadib markii Ethiopia ay isku ballaadhisay suuqyada ee Soomaaliya inay geyso qaadkeeda, iyadoo sanadii lasoo dhaafay markii ugu horreysay qaadka Ethiopia uu gaaray magaalada Muqdisho. Tan iyo markii khilaaf soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsan Kongareeska Mareykanka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay buuq ka abuurtay baraha isgaarsiinta ee dowladda Islaamka ah, Ilhaan Cumar ayaa qaatay talabo weyn oo lagu cadaadinayo dhibaatada Hindiya ay ku hayso muslimiinta, iyadoo dalka Hindiya ay bilowday qorshayaal oo laga soo miin guriyay Israa'iil oo lagu burburinayo guryaha ee dadka muslimiinta ah, si la mid ah Israa'iil burburinta ay ku hayso Falastiiniinta. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ee Kongareeska
waxay aqalka wakiilada ay geysay qaraar lagu cambaareynayo arqaladeynta la sheegay in Hindiya ay ku hayso xuquuqda aadanaha gaar ahaan ay ku beegsanayso muslimiinta. Qaraarkan Ilaan Cumar ay ku heliyaan qaar ka mid ah haweenka u dhaqaaqa arrimaha Islaamka ee ka darsan Kongareeska sida Rashida Dalib oo ka soo jeeda Falastiin waxay u gudbiyeen xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka qaraar ku boorinaya in Hindiya loo arko dal walaac abuuraya marka loo eego xorriyadda diimaha ee caalamiga ah. Qaraarkani iyo sidoo kale maamulka Biden ee Mareykanka wuxuu ku boorinayaa in guddiga Mareykanka ee xorriyadda diimaha ee caalamiga ah uu soo jeediyo in Hindiya loo aqoonsado dal walaac ku abuuraya xorriyadda diimaha 3 sano oo isxigta. Sharcigani oo wakiilada la geeyey talaadadii ee waxaa loo diray guddiga arrimaha dibadda Mareykanka si dib eegid ugu sameeyo qaraarkani oo ku salaysan warbixintii 2022-ka ee guddiga Mareykanka ee xorriyadda diimaha ee caalamiga ah kaas oo sheegay in dowladda Hindiya ay kordhisay dhiirigelinta iyo dhaqangelinta siyaasadaha adag ee bartilmaameedka kuwa Islaamka oo ay ku jiraan kuwa kor u qaadaya ajandaha Hinduuga ah oo si xun u saameynaya muslimiinta. Maaha markii ugu horreysay oo Ilaan Cumar khilaaf xoogan u soo kala dhex galo Hindiya. Horaantii sanadkani Hindiya ayaa dhaleecaysay booqashada Ilaan Cumar ay ku tagtay Pakistan, gaar ahaan dhulka ay maamusho dhinaca Pakistan, waxayna sheegtay in xadgudub ay ku tahay madax bannaanida ee Hindiya. Dhowaan ciidaha Hinduuga ah iyo isu-imaatukooda ayaa noqday masrax lagu soo bandhigo tacdiyada ee baahsan ee ka dhaca muslimiinta, gaar ahaan gobollada ay maamusho dalka Hindiya. Intii lagu guda jiray dabaaldegyada Hinduuga ayaa kiciyey rabshado oo ballaadhan, iyadoo sidoo kale la weerarayo masaajidada. Muslimiinta dalka Hindiya ayaa u muuqday in hadda ay isu beddelayaan qaxoonti ku sugan dalka Hindiya. Tan iyo markii xukunka uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi sanadkii 2014-kii, Hindiya ayaa si degdeg ah isugu beddeshay maamul oo ku dhisan Hinduuga. Dhinaca kale, dalka Ciraaq ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyay oo ay doonayso inay isugu soo dhaweyso Iiraan iyo dalka Sacuudiga. Axaddii ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Qasami ayaa booqday Tehran isagoo wada hadallo kula yeeshay caasimadda Tehran madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo faylasha gobolka iyo sidoo kale wada hadallada ay dhexdhexaadinayso Ciraaq ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan. Kulamadani ayaa ku soo aadaya kadib markii Baqdaad ay martigelisay wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhowr ah oo u dhexeeya Tehran iyo Riyadh. Shir jaraa'id oo si wada jir ah u qabteen ra-iisul wasaaraha Ciraaq Qasami iyo madaxweynaha Iiraan Raisi. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay in dalkiisa iyo Ciraaq ay leeyihiin rabitaan dhaba oo ku aadan horumarinta dhinacyada kala duwan ee xiriirka gobolka. Madaxweynaha Iiraan ayaa intaa ku daray in Iiraan iyo Ciraaq ay dadaal ugu jiraan si loo taageero nabadda iyo xasiloonida gobolka iyadoo loo marayo tallaabooyin wada jira oo u dhexeeya hoggaamiyeyaasha gobolka. Raisi ayaa saacad u sheegay intii uu socday shirka jaraa'id in faragelinta shisheeyaha aysan xalin doonin dhibaatooyinka ka jira gobolka balse ay sii kordhin doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in labada dhinac ay ka go'an tahay xal u helidda dhibaatada Yemen iyo sii socoshada xabad joojinta, isagoo sheegay in sii socoshada dagaalka Yemen ay kordhin doonto dhibaatada ka taagan dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Iiraan uu kala hadlayo caqabadaha ka jira gobolka isla markaasna labada dhinac ay isla qaateen in la dejiyo xasaradaha gobolka. Warbaahinta ayaa soo wareysay in ujeeddada ugu weyn ee socdaalka ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee Iiraan ay tahay dadaalka ee Ciraaq ay ku dhexdhexaadinayso soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo Iiraan. Kadib booqashadani ee Iiraan, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa lagu wadaa in sidoo kale uu booqdo Jidda isagoo la kulmi doona dhexlisugaha Sacuudiga si uu ugala hadlo arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay horumarka laga gaari lahaa wadaxaajoodyada Iiraan iyo Sacuudiga, taas oo horseedi karta in si buuxda loo soo celiyo xiriirka labada dal. Xoogaa wanaag intaa inta xoogaa kale idiin soo gudbi doono nabadgelyo.